waxaas leeyahay Barcelona ahwa wala gabdin kariye kan ma ka falsafada labada macallin waxa yar ka khibrad badan Filipino iyo Rafinha wuxuu ka dhigay toban fiin boosh mu ka dhigay qaab ciyaar fiican buu marka waxaan mudan ciyaarta si walaalayta ciyaarada waana nin Guardiola oo soo toobaray company markaas waxaan mudan inuu kubadi fiican Saudi dhowrkiisa la u dambeeyay kooxda Barcelona oo sadacba ku yimi waskiri dhibaatootay Messi wuxuu ka dambeeyay Hansi Flick waa toobarihii hore Bayer ee 82 ka badi Barcelona Bayer waxa loo magacaabay company waxa yaabadu ka badri league hoggaaminaya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تسود وادا ميل بتوكتان وحن كل هذا النور على يال وعيار تشامبيون ليجا توان كوب براس عيسى وكوحة برشلونة يو باير سين كور هينو برشلونة يو باير تشامبيون كوحة المودة إني بس كسر النقدان ومركز تنا المودة سن الور بين عياران وإيشكو بيجمان مريس جروب نقدان يمر أي wariiga wariyada kala isku dhacaan halkaas oo waliba aad moodo in Barcelona waxaan jeeda Bayern mar walba ay ka awood badantay oo waliba ciyaaruhu dambeeyay xitaa aanay hal baraaj la gelin oo ay lix dibcood ka qaadinaysay ama hoomi ay weeyay garacsi marka wariiga bubaxa aanba bali us kala sheego hadda ciyaar adag ba jirtaa san ka warhayno dhowrkiisa la u dambeeyay kooxda Barcelona oo sadacba ku yimi waskiri dhibaatootay Messi wuxuu ka dambeeyay awooddu way qantay inkastoo saafi markuu yimi laba sano badba haystay maanaya inuu sanadkii 2023 uu liiga u qaaday oo ay yara ficnayd Bayern u dheeda sanadkii dhawaatay way dhibaatootay liiga waa laga qaaday 2023 ay ku dhameysatay liiga oo Bayern Leverkusen baa ka qaaday taariikh markii ugu horeysay iyadoo ay qaaday liiga hadaba labada dhinac awoodooda markaan eegno inagu waxba inay hadii markaan eegno kooxda Bayern waxa qabsaday ninka la yiraahdo Kempeli oo difaacii hore Man City ee kabtankana waha ee Birgi Dhowtina kooxda Burnley biida ka saaray ee liiga soo qaaday inkastoo ay ku noqotay isagoo haysta Bayern waxa loo magacaabay Kempeli waxa yaabadu ka badri liiga hoggaaminaya ciyaartii fiican buu keenay sida Elisa oo kale oo ka keenay Crystal Palace Balinha ayuu keenay waa sigiska Portugal ee Fulham ka keenay aduu line up sameystay kooxda awood buu yeelay line up sameystay ciyaartii badan uu si kala daayay difaac oo kale maxaa heeday Dalait oo kale oo Marseille buu ka yibiyay iyo ka Moroccanka uu ka kooxda uu kala fudeeyay marka Bayer wax ciyaarta kubadeedii awl ciyaar jirtay kubad haashadii kubadii baaska hayda ku dhisnayd waa falsafadan isaga ku dhisay company markuu Bayern joogay kubadaas ciyaar jiray waana nin Guardiola oo soo toobaray company markaas waxaan mudan inuu kubadii fiican soo celiyay wax dhaawac ka maqan inay tirmaan maniya oo ciyaartoodu badan way joogan dhinaca kale hadda neegno kooxda Barcelona waxa qabsaday Hansi Flick waa toobarihii hore Bayer ee 82 ka badi Barcelona ee saddexdiida u qaaday xulka qaranka shan maalmood qabsaday waa toobar fiican maanta Barcelona waxa ku jirta xilli ciyaar qurux badan Barcelona gool fara badan bay dhalinaysaa mi ka dhowr sida gool bay dhalisay si fiican bay socotaa wax weyn waxaan moodaa in hadaan eegno ciyaartii calaamad soo qaadno ninkii Rafinha wuxuu ka dhigay toban fiin boosh mu ka dhigay qaab ciyaar fiican buu jiraa Lewandowski saas leeg baala fiican buu helay isna gool badan buu leeyahay ninka la raa Lamine Yamal isagoo sanadka hore uu saafaystana waxa uu dhigay koobkii yurodana waxa uu dhigay maanta waxaad moodaa in qaabka uu ku yarayo Hansi Flick inay u fiicantay isaga sidan ka warheyno wax ka maqnaa Barcelona Gavi ka maqnaa Dijonba ka maqnaa way soo noqday inkastoo ay ruuxi Christensen wali maqan yihiin aa waxa leeyahay wuxuu ku ciyaaraya dhaxda Badri iyo Dijon Olmo ayaa isaguna soo noqday waxa leeyahay isaga baal budhigaya xagga tobanka dhigaya Rafinha nine wuxuu dhigaya Lewandowski sabankan waxa weeyaan inay baasha midigta Lamine Yamal Bayern ku dheeda Del Jamal Musiala Harry Kane dhaxda kumjub keenay oo tuu ka soo raray waxyaabuhu bedelay company
marka waxaan mudacayta sawir ciyaaradag waa ciyaar adag oo la saadaalin kariin waxaas leeyahay magdamo barsan garoonka ay toogto qaab ciil fiican ku jirto waxay doonaysaa in barsooni ay ka aarsato bayr laakiin se marka leego labaduba horta difaac waxaan mudaymay barsan garoonka fiican tahay laakiin goolyahooda waa maqan barsan goolyahoodii koowaad ma maqan marka xagaa in ku dhibaatoodan waa suuragal oo laakiin walaalkii difaac fiican yahay bayr haga difaac ay kari liita ese dhexdeeda weerarkeedu wuu xiray waxaan aaminsanahay maadaama garoonka Barcelona joogo ciyaarta seena haa soo ciyaarad ayaa soo ciyaar aan la saadaalin karin oo adag waxaan aaminsanahay laakiin se way aragnimada yara bayr iyo guulaha keer gaadhi ciyaarigu dambeeyay waxa isleeyahay Barcelona caawa waa laga bedeli karaa garoonka oo bayr way ku bedeli kartaa oo saddex dhibco ka qaadan kartaa kaliya laakiin Barcelona waxay haysataa caawa in ay baraaj kula gasho garoonka Camp Nou oo ay baraajahaas ay qaato laakiin se waxa isla bayer guuldarray inaan kala baxayn Camp Nou aanu saasan qabo waxa isla yahay way ku bedeli kartaa haddii laga tagoona baraaj kala bixi kartaa inaan ku guuleysan inaan laga guuldarray kala baxayn bayer markaas kulankaas waa sidaas marka falsafada labada macalin waxay yar ka khibrad badan filig laakiin se waxaan aaminsanahay in caawa uu garaaco doono Barcelona garoonkeeda Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121